kelmadda sirta waan idin xiisay in badan aan idin xiisay walaalayaal mowduucan maanta ka hadlaya waa mowduuc aad u muhiimsan wuxuuna u muhiimsan yahay laba qofood oo colaad ka dhexaysay hadday dad aad colaad idinka dhexaysay aad kala aamusantihiin kala xanaaqsantihiin khaasatan qof kuuga qaali ah qalbiga ciriiri iyo waxaad ka dareemaysaa murugo badan haddee dhibaatadaas ay ka timid qofka xaggiisa mise adiga xaggaaga hadday ka timaado yacni siday doontaba ahaato haddii marba shaydaan idiin soo dhex galo oo labadiina aad kala xanaaqsan tihiin way ku dhibaateynaysaa qofkaa kalena way dhibaateynaysaa hadday tahay familka hadday tahay asxaabta labada dadka isqabo dadka xiriirka ka dhexeeya waxay doonta ahaato haddii marba qof kuugu qaalisan aad isku dhacsan tihiin murugo badan iyo xanuun badan ay leedahay marka riyadan waxay kuugu bishaareynaysaa heshiis oo badanaaba qofka xaggiisa ka imaanayo riyooyinka waa 15 riyo 15kaa riyo waxay tilmaamaysaa heshiis mashaakilka idinka dhexeey intay doonto hala ekaato siduu doonaha u weynaado riyadan heshiisay kuugu bishaareynaysaa bismillaah asalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamed assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aan u gudagala mawduuceeni riyada ugu horeysa haddaa ku riyootid qofkii aad isku dhexsaneedeen oo kuu dhoola cadaynayo waxaad aragtay asigoo dhoola cadaynayo waxay tilmaamaysaa heshiis oo weliba xaggiisa ka imaan doona insha allah haddaa ku riyootid salaan asigoo ku salaamayo qofkii aad isku dhexsaneedeen taan waxay tilmaamaysaa heshiis insha allah xaggiisa ka imaanayo gabadha la qabo oo kale hadday ku riyootid idinkeeda isku dhacsan caadi ahaan riyada waxay ku aragtay iyadoo bedelaysa go-yaasha sariirta oo kale sariirta go-yaasheeda taan waxay tilmaamaysaa heshiis ninka sidoo kale hadduu asiga ku riyooda heshiis lambarka 4 haddaa ku riyootid hadiid lasa siinayo taan waxay tilmaamaysaa heshiis dadka isku dhacsanaa guud ahaan ayaa ka hadlaa guud ahaan dadka matala adii hooyadaa isku dhacsan adii walaalka adii walaasha adii ninkaaga adii oo deriskaaga adii saaxiibadaada waxay doonta ahaato adii oo wiilka xiriirkeedin kala dhexeeyo qofkaa shaqada isla shaqaysa waxay doontaba ahaato dadka kuuga qaalisanaa isku dhacsantihiin waxaa ku riyootay idinkoo hadiisa siinayo haddaa adiga hadiid aad siinaysay ficlan adiga ayaa heshiiska ka horeynayo hadduu asiga ku siinaayona qofka asiga hadii heshiiskaaga horeynayo lambarka 6 magacyada farxadda leh magacyada oo heshiiska ka tilmaamayo yacni magacyo badan oo waxaa jira heshiis muujinaya micnahooda ay yihiin nabad iyo salaam haddaa ku riyootay magacyada iyaduna waxay tilmaamaysaa heshiis insha allah oo caadi ahaan isku dhacsantihiin qofka uga qaaliya haddaad ku riyootid qofkii colka aheedeen aad isdagaashsaneedeen oo xanaaqsan riyada dhexdeed oo mar walba riyo kuuga soo noqnoqonaysa qofkaas oo xanaaqsan rubama aad dulmisay qofka cafis weydiiso iyadan heshiis ayay tilmaamaysaa waayo markaa riyadan oo kale dhegaysatid waxaad ogaanaysaa inaa adiga aad dhibaataysay oona kuu xiiso qabo laakiin weli qalbiga wax kuuga hayo inuu matalan asigoo murugeysana mar walba riyaa ku aragtid haddaa ku riyootid hab adigoo qofka isdagaalsaneedeen hab isa siinayo ficla idan waxay ka turjumaysaa heshiis lambarka 8 riyada dhexdeeda ayaa waxaad aragtay adigoo habeen ku jiro habeen ugu jirta riyada dhexdeeda maalin ayay isu bedeshay taana heshiisay tilmaamaysaa lambarka 10 waxaa ku riyootay adigoo wax hagaajinayo riyada dhexdeeda waxaad hagaajinaysaa waxaad samaynaysaa wixii haddaad dhammaystirto hagaajisay kabacdi riyada aad ka toostay taa waxay tilmaamaysaa heshiis insha allah qofkaad isku dhacsaneedeen haddii laakiin wixii aad qabiyo kaga tagtay rubama isku dayi doontid laakiin wallahu yaclam mise qofkaa kale isku dayi doono lambarka 11 haddaa ku riyootid aqrinta suurat alfaatixa micno badan ay tilmaamaysaa laakiin marka adiga qofka uga qaaliya isku dhacsantihiin qofka uga qaaliya adna aad ku riyootid adigoo aqrinaya suurat alfaatixa waxay tilmaamaysaa heshiis lambarka 12 haddaad ku riyootid iyadoo dhismo la dhisaayo adiga ayaa dhisaayo mise dad kale ayaa dhisaayo
dhismaha yacni dhismo quruxsan uu yahay. Taan waxay ka turjumaysaa heshiis. 13 haddaa ku riyotid adoo meel mugdi ah ku jiro, meel madow mugdi ayaad ku dhex jirtaa, kabacdi iftiin ayaad uga baxday mise iftiin ayaa ku soo galay. Taan waxay tilmaamaysaa heshiis. 14 haddaad ku riyootid kabahaagiyoo lumay, kabaa kaa lumay, kabacdi kabii waad heshay isla riyada dhexdeeda. Taan waxay tilmaamaysaa heshiis. Kaboo dhumayna macno badan way tilmaami karaan, laakiin markaa qof kugu qaalsi aad isku dhacsan tihiin, midaasay ka turjumaysaa. Haddaad ku riyootid qofkii colaad idinka dhexaysay, aad gaari wada saaran tihiin, mise diyaarad, mise waxaad wada saaran tihiin tareen, doon, waxay doontaa haato, waxa walboo socda ayaad wada saaran tihiin riyada dhexdeeda. caadi ahaan yacni riyada dhexdeeda khilaafi waxba ma jiro, heshiis ayaad dareensantiin, yacni dad caadi ah isku tihiin. Taa waxay tilmaamaysaa heshiis oo dhexdiina imaan doona insha allah. Ha ahaata mid qaraabada soo dhexgali doona, mise mid adeeg xaggaaga ka imaan doona, mise asiga xaggiisa, wallahu yaclam. walaalayaal noo sheergareeya, laag noo saara, asxaabtiin la wadaaga. wixii fariina qaybta komitiigu reeba. wassalaamu calaykum.